assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kulan waan oo wanaagsan daawadayaal waxaan soo gaarnay hadiyan hawada idin soo marin jirnay war wixii naga soo gaaray gudahaangeyga Soomaalida caalamkaba oo si toos ah idin ka imanaya studio koobaad oo telefishanka Star ku leeyahay magaalada Hargeysa warka hadii rabraali ka noqdo waxa idin warami doonta anigu Faysa Cabdullaahiya qodobada ugu waaweyn aad ku maqli doonta warkeenana waxa kamida wasaaradda tiknoolajiyada iyo isgaarsiinta Soomaaliland ayaa heegelisay hab online oo shaqaalaha u sahlaya inay kaga shaqeeyaan shaqada dawladda iyagoo jooga guryahooga. Warbaahinta madaxa bannaan ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa qabtay kulan wacyigelinada ay kaga hadlayaan cudurka COVID-19ka. Siyaasi Jaamac Shabeel oo ka hadlay jabhad dhowaan lagaga dhawaaqay gobolka Sanaag. Waxaan warbixin idin ka diyaarnay dhibaatada ay gawaaridu kala kulmaan wadada tabca isku xidha magaalooyinka Mayr iyo Xiis. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in wax ka beddelayso bandooga saaran magaalada Muqdisho. Waa tahay daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa. Imikiyaatana intaynan u gudagalin qodobada iyo qodobo kale qadaradeega bulshada.